ahaantii dhalinyarada anaga dhalinyaraan ka shaqaynaynay waxaan baraynay inay diinta ilaahay bartaan, inay waalidkood ixtiraamaan, inay mabda yeeshaan caqiidadooda iyo akhlaaqdooda ay dhisanto. Waana joogaan weli boqolaal arday a joogto oo weli dhigato macaahidda ku jirto, masaajidda ku jirto, dugsiga qur-aanka dhigto. Waxaan maqlay inaa dhalinyaraa baxday oo waddankii aaday. Dabcan dhalinyaradaas waddanka aaday annaga warkama hayno. Iska dhaaf inaan maaragtay annaga dirna oo tigidha u goynay oo annaga aan ka warqabne, xitaa ma naqan magacyadooda. Qaaraa la sheegayaa halhal ayaa la sheegayaa inay masaajidka marmar imaan jireen. Run ahaantii ma garanayn dhalinyaradaas goor ay baxeen iyo waqti ay baxeen iyo cid bixisay iyo cid lacag ka bixisay, midna ma garanayn run ahaantii. Dhalinyarada soo waxay leedahay dhalinyaro labaatan jir intuu geed ka boodo tale ka boodaa. Dhalinyaro wax uma xirna qofka, masaajidka uma xirna. Intaasuu dad ula sheekaysanaa, internet uu galaa, yacni waddanka wixii ka socday ayuu qayb ka yahay oo uu dhegaysanayaa, oo maaragtay laga yaabay inuu maaragtay arko rag yaqaano oo gudihii jiray kala soo hadlaan. Waxaasoo dhalinyarada se u xiriir iyaga yaqaan, annaga ma naqaan. Marka arrinkaas waa arrin aan sal lahayn, ilaahayna aan lagaga cabsan subxaanahu wa tacaala. Bal loogu dan leeyahay in masaajidka iyo markaskaas ilaahay ummadda juhdiga ay ku soo bixiyeen iyo dadaalka oo intaa loo soo rafaadayay in la dumiyo oo dhibaato loo geysto. Oo maanta haddii la yidhaah war caddee yaa Abuubakar muxuu diray, yuu diray Abuubakar, sheeg bal hal qof sheeg ama hal caddeynaa keen haddii la yidhaahdo, waxaan ku dhaaranaa inuusan keeni karayn qof keeni karaa inuusan jirin. Waxaan xaqiiqo ah oon ogahay inaan war u haynin dhalinyaradaas. Dhalinyarada waa tarbiyeynaa, wax waan u sheegnaa, waxaan idhaahdaa wax barta oo diintiina barta oo iska yacni waxaad yeelaysaan ilaahay ka cabsado, oo markaad dhisantaan aqoontiina iyo dhisantaan waddankii. Haddaa wax u taraysaa waddanka maalin ku dhismo maaragtay aada oo taga, taasaan ku waanina. Laakiin dhalinyarada dee cid uma hayirna, cid u maaragtay meeshuu rabu wax ka qaadanaya, meeshuu rabu wax ka cabaya. Waa garanaynaa dhalinyarada xumaanta kuwa doonayo, iyagoo guriga aabahood joogo oo la daba socdo, aabahood iyo hooyadood ay la socdaan, ayaa laga yaa inuu balaayo ku xirmo oo uu meel aado oo uu maaragtay maalinka dambe uusan ka warqabin uu xiriir la yeesho. Marka yacni run ahaantii bixitaankaasi dadka dhalinyarada ah, gaar ahaan inta yaryartaa, ninkii weyn isagaa khiyaar leh, annaga ma xukunno. Laakiin dhalinyarada waxaan ku dadaalayna inaan war waxbarta, haddaad rabtaan jaamacadaha islaamiga gala oo si aad aqoontiin u korsataan. Marka arrinkaas waa arrin aad iyo aad iyo aad maaragtay shaaica, run ahaantii aad iyo aad aan sar iyo raad midna lahayn. Qofkii yirina ilaahay hortiisa lagu xisaabtamaya, ujeeddu kale laga yaabo qofka saas leh, yacni ma aqaan. Waqtigii hore ixir la dhihi jiray dadka ama dowladaha la adeegsan jiray si maaragtay loogu gubo qof ama wax loo yeelay adoo adeegsanayo baawarkii dowladda. Waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala arrinkaas, meesha qaanuunaa jira waddanka, constitutionaa jiro, nidaamaa jiro, insha allahu tacaala mu'asasada Abuubakar mu'asasa yacni diini ah, religious organization ah oo dhisan, oo yacni credit ku leh ummadda u adeegideediisa, community u adeegidiisa yacni, iyo inay ka shaqeyso masaalixda ummadda. Marka arrinkaas waa arrin aan laga fiirsan, waa arrin aa maaragtay qofkii fidiyeybana waa qof runtii ka qayb qaatay dembi iyo been abuur ka qayb qaatay. Waladii ilaahay subxaanahu wa tacaala markii caaisha la yidhi radiallahu canha waa zinaysatay ayaa la yidhi caaisha, halka hadal sahlan ma aha. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala yacni lowlaa id samictumuuhu qultum maa yakunu lana an natakallama bihada subxaanaka hada buhtaanun cadiim. Maxaad u dhihi weysay markaad maqasheen hadalkan,
maxaad u dhihi weyseen hadalkan hadal la yiraahdo ma aha, hadal af la soo marin kara ma aha, waa been abuur weyn. Hadalkana waa la faafiyey, dad badanaa faafiyey. Ilaa caaisha ay tiri radiallahu canha ay tiri nebiga warkan waa la fidiyey, waa la fidiyey, waa la idingeliyey. Marka ilaahay baan tala saaranahay tiri hadalkii yacquub uu yiri wiil, markii wiilka ka lumay oo wiilkii ay yiraahdeen wiilashiisii wiilkaadii dhuleeya cunay, uu yiri maaragtay hadalkaasunbaa maaragtay ii furan bay tiri fasabrun jamiilun wallahu lmustacaan calaa maa tasifuun. Wax saasaan leenahay annaga sabr, fasabrun jamiil wallahu lmustacaan calaa maa tasifuun aan leenahay. Ilaahay baa noo garsoora ah, ilaahay baa subxaana wa taala wax xisaabinayo. Haddii aad qofku ujeedo kale ka leeyahay, ujeedada aad ka leedahay ama ha noqoto mid cadaawad iyo nacayb ah oo diinta iyo dacwada iyo dadka ehelkeeda aad u qabto, taas ilaahay baa subxaana adna cadow kuu noqonayo. Qol haddii aad si xun u fidiso adoon ka warqabin, aad hadalka iska fidiso, ilaahay uga toobakeen subxaana wa tacaala. Maase saasoo maasada keliya maanta u taagan ummaddaas u dhisan ka shaqaynayso, yacni sida maaragtay subaxdii loo yimaado ilaa iyo galabtii dadku qur-aanka ku akhristaan, cashar ku qaataan, yacni diinta ku bartaan. Waana meel public ah oo furan, oo qof walba meelay qof ay ka xiran tahay inay aysan jirin, qof walba waa xaadiri karaa, gaal iyo muslimba. Duruusta ka socota Abubakar. Bismillah. Waxaan rabaa masalada diin ahaan qofka dhalinyarada ah aan qaan gaarin diinta Islaamka waxay ka qabto in uu in loo diro dagaalo loo diro ama uu dagaalamo shareecada Islaamka waxay ka qabto ama la kaxeeyo loo kaxeeyo dagaal. Shareecada Islaamka arrinkaas kuma banaano, waa xaaraan waaye. Maxaa yeelay in qof under age ah dagaal la geliyo ilaahay waa xarimi subxaana wa tacaala. Nabigana ilmaha yacni kii aan qaangaar ahayn waa reebi jiray, dagaal ma gelin jirin. Marka waa ka mamnuuc ay ahayd. Marka shareeca Islaamku waa ka mamnuuc ilmo yar yar ah in dagaal la geliyo, mahma kaanat duruuf. Wax kasta iyo magac kasta ha loo bixiyo, waana sheegnay, mana birtaan ka sheegnay, yacni waa ka dadka waa kala hadalnay, waa u sheegnay. Marka arrinka arrin banaan ma aha, arrin banaan ma aha. Marka waalidiinta ilmihii ka tageen runtii waa ka xunnahay. Sida iyaga bay uga naxsan yihiin ayaa annagana uga naxsannahay. Run ahaantii ilaahayna waxaan rajayn ilaahay inuu nabadgeliyo oo nabad keeno meel kasta ay joogaan. Ilaahayna nabad isugu soo celiyo dadkii waalidiinta ahaa iyo ilmahoodii. Ciddii ka dambaysayna in la iska kaashado oo dadku iska kaashadaan cidda waxaa samaynayso, ama masaajidda ha noqdaan, dhalinyarada masaajidka Abubakar maaha, masaajid badan, masaajid oo dhan bay ka baxaan, ama gobol bay ka baxaan, ama meel kasta wax celin kara ma, Yurub bay ka baxaan. Cid kontrooli karto oo ay u noqon karta poliis oo galab iyo subax waardiyeyn karta ma jirto. Masaajidkana ma xamili karo inuu canug walba oo yimaada meesha ama yacni wax ku barta inuu yacni waardiyeeyo oo uu isagu mas-uul ka noqdo, u xanaaneeyo, oo sida boarding school oo kale uu ku haya meesha. Marka waxaan leeyahay ilaahay ha yasiro subxaana wa tacaala. Waxaan leeyahay maaragtay insha allahu tacaala ilmahaas ilaahay ha nabad keeno, ilaahayna ha aruuriyo, ha nabad aruuriyo subxaana wa tacaala. Wixii ka dambeeyna dee dowladda Maraykanka dadaa ka tago ida lafteeda oo ama aada meelaha kale, dowladdii weyneedba ma kontrooli kar dadka baxayo, ma celin kartan dhalinyaro iska socdo oo maaragtay meesha maruu baxayaadan garanaynin. Dowladdii weyneedoo systemka leedaa kontrooli weysay. Marka yacni annaga ma kontrooli karna ka masaajid ahaan insha allahu tacaala. Bal wixii laakiin ka qayb qaadasho ah ama dowladda maaragtay laga caawiyo oo laga kaalmeeyo, ama maaragtay dadka waalidka laga kaalmeeyo, waxaan qayb ka qaadan karna waa ka qayb qaadanayna insha allahu tacaala. Waana ka caawinaya qof walbana waajib ay ku tahay inuu ka caawiyo dhibaatooyinka ilmaha soo food saara ama waalidiinta soo saara. Sida aan kuwa dariiqa iyo daroogada uga soo qabanayno, ayaan kuwa maaragtay inxiraafka manhajiga
oo yani khaladka sameynayo.